السلام يا حويلة كل سلام. مدن مدحوينه ويسو دغاو ودلاند ستيت ود مدح كا هيت واي كو دياريين انتبيا بوليسكا والسلام تبخينايا غولا حكومتا غولا خليغانادا ورورده بشتو دن اوكسو دوينه ويسو دغاو مدحوينه. maantana waxay ka markhaati tahay isku duubnida golayaasha dawladda iyo shacabka Puntland iyo midnimada Puntland ka jirta marabaadka madaxweyne. Waxaan dawladda Puntland oo aad u hoggaaminaysay uga mahadnaqaynaa oo ku bogaadeynaa doorkii wanaagsanaa ee ay ka qaadatay hannaankii geed socodka doorashooyinka ee heer federaal Soomaaliya oo aad muujisay
odaytinimo Soomaaliyeed oo waxyaabihii khilaafaadka jiray ee muddo 4-7 ku dhawaad u fadhideen si wanaagsan hoggaamin wanaagsan aad ku lahayd mudane madaxweyne waa ku soo dhaweynaynaa dalku waa nabad barwaaqo dayrtii meelo badan bay dalka ka daaday xasiloonida amniga iyo socodka dhaqaaluba aad iyo aad buu wanaagsan yahay waa ku soo dhaweynaa madaxweyne wixii intaa harsan kolley waa fadhi bay noogu warami doontaa waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne kuxigeenkaasi uu kelmadiisa u yidhaahdo uu ugu soo dhaweeyay madaxweyne waxaan u mahad celinayaa bulshoweynta reer Puntland oo maanta isu soo baxday oo xiise u qabta madaxdooda oo runtii madaxweynaha kuu sheegayo dadkani iyaga ay sabaabulay xiise ay u qabaan madaxdooda guddida waxaan u mahad celinayaa guddida isu duwaysay waxaan kuu sheegayaa dadkani iyaga iskood isu abaabulay xiise ay u qabaan guddidu waa isu duwayeen uun dadkaasi ilaa halka aad ilaa airportka ilaa halka aad aragto waad aragtaa waa soo dhoweyn waa jacayl ay madaxdooda u qabaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaan kaloo ilaahay uga mahad celinayaa inuu isu soo keen nabad celiyey oo dalkaagii dowladdaadii shacabkaagii kuu keenay adigoo nabad qaba iyo iyagoo nabad qaba waa wax ilaahay loogu mahadnaqo intaa wixii ka dambeeya waxaan leeyahay dalku waa nabad nabadgelyaad ugu soo noqotay waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin sida guddoomiyuhu sheegay roobkii waa bilaabmay inta badan udub ada abaar ku fadhiyaa ma jiro xalayto meelahan nugaal baa u darraydoo meelahan dhowdhow buu ka da'ay sidaa warka laygu siiyey nabadgelyaanu qabnaa aad iyo aad baanu u fiicannahay sida guddoomiyuhu sheegay wixii wara fadhi baynu isku waraysanaynaa waxa uun aanu riboord kugu siinaa kuu sheegaynaa waxaa noogu daraa waxa weeye ayaxii baa kaadab wax kaa dambeeyey ayaxii baa jira runtii oo waxyeelo badan dadka iyo dunya u geystay geedaha iyadana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda deegaanka iyo beeraha oo runtii dadaal dheeraada muujisay iyo sidaan warbixinta ku helay hay-adda FAO iyo wasaaradda beeraha ee federaalka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka ay muujiyeen haddana si fiican baa loola dagaalamay madaxweyne ku soo dhowow reer Puntland shacabkaagi reer Puntland ku soo dhowow waxay kaa sugayaan kelmadaadi inaad tiraaho waan kugu soo dhoweynayaa aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maanta muddo dheer kadib soo noqoshadii aan ku soo noqday caasimadda Puntland soo dhoweynta diiran ee shacab iyo xukuumad iyo baarlamaan iyo dowladdo dhanba ay nagu soo dhoweysay runtii hawl qaran baan ku maqnayn wax badan oo la filayey in horumar laga sameeyo ayaa laga gaaray waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka muddadii hadda 2 bilood ama 3 bilood ahayd ee howlaha shaqo marna aan u joognay dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 howshii lagu qabtay iyo muddadii u dambeysay bisha ahayd ee xamar la joogay howlihii baaxadda lahaa ee la qabtay ee ka wada qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed khaasatan heer federaal baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan dadka reer Puntland si gaar uga mahad celinayaa dareenka wanaagsan iyo talada joogtada ay nala garab joogeen wafdigeennii halkaa joogay waxay muujiyeen sida ay ugu weyn tahay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed talooyinkoodii wanaagsanaa ay mar walba nala garab taagnaayeen dulqaadkii iyo tanaasulaadkii faraha badnaa ee Puntland ay samaynaysay muddooyinkaas howluhu ku jireen waxay markhaanti ka noqotay dowrka Puntland ee hoggaaminta geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya waxaan uga mahad celinayaa shacabka waxaan uga mahad celinayaa istimada culummada ganacsatada dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan haweenka sida ay mar walba uga walwalaayeen
إن تايركي وريجي الصومالي دي بقول سو هروجو سعوتي إنه سنستعين وحيلاقي مهديسة إن ما أنت الله دارير دورشوا دورشة ده عصو كم ده تيرركا وقومهم سن مرحلة دن الصومالي أي صو كمان أي صو ولا ربو إن دول النمذة دي أي دي بلا صور نقطه إسأمن كي وصور نقطه دت كأي نقطان دت مديسن رنتي دروفيه لا صو مري ما حبوا إن ما أنت دي بقول نقطه كشة كيو dalku saddon sano wax ku dhaw ayuu marna dawlad la'aan aha marna ku meel gaar aha marna dawladda hadda federaalka ah ay dhismo ku socday geedigi waa socdaa dulqaadkii iyo dadaalkii dadka reer Puntland waa laga raba waxa loo baahan yahay inay midnimada adkeeyaan midnimada Soomaaliyeed qaranimada Soomaaliyeed waxa kale oo aan insha Allah rajaynaynaa in nabadgelyadooda iyo dawladnimadooda ay ku faraadeeyaan dalka ee runtii muddadii burburka ahayd waxay fursad u heshay Puntland inay 22 sano xasilooni siyaasadeed iyo maamul dawladnimo iyo nabadgelyo iyo kala dambeyn ay ku soo naalooto waxaan rajaynaynaa toodana inay ilaashadaan umada Soomaaliyeed ee duruufaha adag haystaan oo amni darradu haysatana inay ka dulqaadaan inay qayb ka qaataan waxaan rajaynayaa bulshada reer Puntland gudaha iyo dibadda inay mar walba muujiyaan dareenkooda dawladnimo dareenkooda qarannimo dareenkooda midnimada Soomaaliyeed wax kasta oo caqabado oo jira duruufta ay doonto ahaatee waxaan rajaynaynaa in laga gudbi doono hadii isku duubnaan iyo midnimo la muujiyo waxaan u rajaynaynaa deegaanada nabadgelyo darradu ka jirto oo cadawga Al-Shabaab ay dul fadhiyaan in Ilaahayna ka dulqaado dadka Soomaaliyeedna ay u diyaar garoobaan in meelaha khilaafaad ku jiro nabadgelyo iyo wada hadal iyo xasilooni lagu soo xaliyo in wixii dhiman ee Soomaalinimada inay hore u dhaqaaqdo hortaagan iyadana oo cadu ku ah in laga qabto gudaha dibadda waxaan noo rajaynayaa guul waxaan halka ka sheegayaa anoo ku hadlaya magaca dadweynaha Puntland inay Puntland diyaar u tahay inay kaalinta ku haboon dowladdiska Soomaaliya inay ka qaadato mar walba aad baad u mahadsantihiin wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.